وكوب انت انا لندن لو قلت افرنوكو ها صعود برد هذا لو عن دريمي انه يهمل دودو يورد دياره فريت لندن اي درتي waxaan ogaa inay gaari doonto gees ilaa iyo ka gees caalamka Minnesota Jigjiga Hargeysa Muqdisho Kismaayo waxaan rabaa inaan dhowr wax ka taabto waxyaabaha nashidaalinaya ee maalin walban nagu sii dhiirigelinaya inaan buukoob sii wado ayaa ugu horreysay oo bilowga ahaa odayba wuxuu naga soo wacay magaalada Johannesburg wuxuu yidhi xalow dhan waxaan ku nafray buukoob waxaana jeclaan lahaa in wiilkayga oo jooga magaalada Muqdisho aan u soo daaye EBC ma lagu goosan karo maalintaas ayaan buukoob EBC ku darnay wiilkiisa markii ugu jarayna toddobaad kadib uuna soo wacay wuxuu noo sheegay inay xaaskiisana goostay sidoo kale waxaa naga soo wacay magaalada Gaarisa nin macallin iskuul ah oo wuxuu arkay qof abka ku isticmaalaya bilaash abka intaan la update karaynin kii hore kuulka oo ka khaldanaayeen qofka hadduu farsamo yaqaan yahay Soomaaliya sidee ugu badan tahay واستعمالك سيبلاش واستعمالك مركو فرق قف استعمالية أو صاحبكي سوولات دقالي قر مركي كقاتين أو الحي مركو دمبل اسوا كارتين إنك صاحبك ها وأبكي العقد السبسكريبشن كيس كبيه مركو نصور عنك جالس جوجان وحيي أبكن دروس بدريان كأخرسا ما نهربو إن تبغني بلاش استعمال دي إسلاس عدنا وحلقيها بنات في جوجسان شقة أو أكل واحد. وحنوصل بحد البوكوب إن يسنهين أبكلية أي تهاي مد أيدتك الصومالية وذا إلى عشانيان مد أيدتك الصومالية وذا ليهين. ملاقي ويل جو يصير نفسه حرير وحنوش شايفين تلفون كيسو بوكوب كبحري ما دام هو تلفون كلي يفسدي وحنا تركت فيسبوك قبل تيك توك أيام وغنى السنجري فضلا إيسو علي أبكي كريه أبماها وعمل لغو نستو وروح لغو حسوستو وأف صومالي قال لغو بحتو شالي قبل جوكتا كولومبوس وأبكي إيبستوها وحيتري بوك تعرفت كورمالا سوكيني waxaan u sheegay in dhawaan la soo gelin doono oo aan doonayno qof kasta oo qoyska ka mid ah cunug yar aabbo iyo hooyo iyo dhalinyaraba inay buukoob ka heli karaan waxyaabo ay akhrisan karaan buukoob waxaa la isweydiiyaa yaa iskale waxaa iskale wiilasha dhalinyarada ah ee 18 jirada iyo 15 jirada iyo 20 jirada ee jooga Soomaaliya ee af Soomaaliga ka badiya hadalkan hoosta ka xariiqa inta qof aan BBC da la soo shaqeeyay kuma arag wiilasha af Soomaaliga yaqaana qof yaqaan oo wiilka haday uu ka sheekeynay mawlid ee ku 20 jirka ah ee between a rock and hard place u turjumay dhaqaaq iyo meel adag dhexdood waxaan weydiiyey waa inta dhaab aa u qaadatay ereyga stock dhagax maxaa u dhiibaysa wuxuu ugu yidhi dhadhaabaa rock sax ku ah waa yaabe dictionaryka Soomaaliga isla eegnay dhadhaab waa dhagax weyn stone maaha waa rock halka uu yarkaa ku 20 jirkaa ka fikiraya runtii waxaan hubaa dad badan oo aniga aan la shaqeeyey oo aan islahaa afka iyo aada ugu wanaagsan inaan maalmahan ogaaday inay jiraan dhalinyaro yaryar oo ka caabood oo ka curid badan oo ka aqoon badan dhanka afka oo jecel afka laakiin aanan shaqooyinaysan buukoob kaliya maahana shaqo ayay u abuureysaa dhalinyarada aqoonta marka laga tago fiiga aan ku bixino serverka lacagta aan developmentiga ku bixino iyo lacagta samriga aan ku bixino
mararka qaarkood volunteer oo aqoonyahan Soomaaliyeed oo buugta akhriyay buugga soo summarize gareeyaan buug kasta oo buugkoob ku jira wuxuu ku kacaa $20. laakiin fiigi iyo samarkii waxa la sheegay Soomaali ma aha Soomaali six اسكوب وحارس هديه ويلا lacagta lagu bixiyo meesha ay ku jiraan buugta oo database-ka mararka qaarkood English in la isticmaalo waa khasab maadaama aanay dadkii afyaqaanka ahaa ereyada qaarkood aanay wila hubin buug kasta oo buugkoo soo gala $20 ayaa lagu turjumaa waa $20 ee qofka buugkoo akhrista ama dhegaysta uu sanadka bixiyo macnaheedu markii 10,000 oo qof oo subscription markaan helno macnaheedu waxay ka dhigantaa inaan 10,000 oo buug soo gelin doono akaas buugkoob haddii ay jirtana sababtay u jirto waa adinka haddii ay jirtana sababtay u jirtay waa adinka ma lihin shirkad jeeb weyn oo naga dambeysa wiilasha yaryar iyo annagoo maamulna oo hagaagna ayuu abkaasi ku socdaa rajo waxaanu ka leenahay inuu noqdo ab dadka afkooda sii dhimanaya dib u soo nooleeya caalamka waxa xaqiiqaha caalamka waxaa la yidhaahdaa toddobaad kasta luqad ayaa dhimata waa toddobaad kasta luqad ayaa dhimata caalamka siyaabaha luqadaha loo ilaaliyo oo inay dhintaan looga ilaaliyana waa in la duubo waa in wax lagu qoro waa in jiilka yaryar ay ku hadlaan ee luqadii jeclaadaan laakiin markii luqadii lagu waayo ereyo badan oo loo baahay markii la isticmaali waayo markii meel ay ku duuban tahay la waayo markii ay hadal suuqi kaliya noqoto waxay raacaysaa kuwa godka galaya waxaan isku dayaynaa inaan taa ka ilaalino inta aan awoodno waxaan intaa ku dari lahaa Dr. Nuur oo halkaa fadhiya oo aanu ka sheekaysanay markii aan kow la hadlay aan ka sheekaysanay bal inuu buuggiisa buugkoob ku soo dari karo waxay su-aashaas ka mid tahay su-aala markasta la weydiyo la yidhaahdo buugga iyo buugkoob maxay ku kala duwan yihiin annaga waxaan yidhaahnaa buugkoob waa biyo moysaxo ah caafi lasoo kalingareeyey lasoo sajalaateeyey oo naftana lagu ceshay laakiin buugga caadiga ah waa ceel reer laga waraabiyo beero reerna looga dhaamiyo beerana laga waraabiyo sidaas ayay u kala duwan yihiin qofkii aan awood u helin inuu cabo biyo moysaxo u diyaarsan oo qabo waxaan filayaa ama ceelkan u socdo buugkoob wuxuu dhiiro gelinayaa akhriska wuxuu dhiiro gelinayaa aqoonta wuxuu dhiiro gelinayaa dadka Soomaaliyeed inay wacyigoodu isku soo dhawaadaan dad badan oo aqoonyahanka ku faana inay buugaag kumanyaala akhriyaan dadka caadiga ah rabnaa inay buugaag kumanyaala akhriyaan marka aad iyo aad u mahadsantihiin munaasabadan aad ka soo qayb gasheen ilaahay ajri xasanaad idinka siiya tallaabo kasta aad usoo qaadeen qof qof ayaan idinku mahad celinayaa guri guri ayaan idinku mahad celinayaa laabta ayaan idinkaga mahad celinayaa waxaan rajaynayaa inaad buugkoob nala qaataan inaad nala geysaan meel aanan annaga maanta ku tashanayn